banaan bax looga soo horjeeda madaxweyne farmaajo iyo hanaanka xukuumaddiisu wajahaysa doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa isgoysyada dabka iyo sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin kaliya talis, dooli mayna, iyo ereyo kale. Waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay ee saaka isugu soo baxay wadada u dhaxaysa sayidka iyo dabka. halkan waxaa iskugu soo banaanbaxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annaga u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo in la qabto doorasho xor iyo xalaala, in la qabto. Waa hooyooyinki Soomaaliyeed, waa haweenki Soomaaliyeed, waa waalidiintiini. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo, oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cad iyo xera ayaan doonaynaa. Waa in aad wax ka qabato, waa in aad iska dhiibta, waa in aad yeesha. Waa kaasa wax kugu soo banaa waa anagi afduubka nalagu hayo handadaada boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma socono, dad nabadeeda nahay, shacabaan nahay. Farmaajo farinta u direyno waxay tahay aruu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga been abuurka uu sameeyey Sigfaad Yaasiin oo aanay kala diraan ay sameeyeen Guddiga Cadaaladda. Hadday diidaan shacabku baabi'i doona dhibaato xamar ka dhacay ayaa laga rabaa. Haweenka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacda waddanka, dib u hadaad noo celisane adiga og ikhtiyaar adaa u leh. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. dhinaca kalena waxa uu sid mudan in madaxda midowga musharaxiinta ay xalay laamiyeen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo hanaanka dowladda Soomaaliya ama madaxda haatan talada haysa ay u wajahayaan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho. waa banaanbax ka socda dabka iyo doonahaas magaalada Muqdisho. Dabcan waa banaanbax ay dadkan kaga soo horjeedaan maya kalitalisnimo ayay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin
طبعاً ضد كان وضد برنامج حيالة. وهاي وطن دار مركز أما مريض جدودن أو أي برنامج مركز أي أركو لكم موجود أيام. هاي طبعا طبعا ورا كانوا فافاسن ايا جبت داود انتانا جيب را لكن نقضوا بنا بحيدا ايا امو داين اي مقبا ورا فتسي دبايسا اي سيحو بيسان ايان وبنا بحي سوء بابولين قلن يرو رقي يضمر بالي oo ka dhigay wadada inta u dhaxaysa saydka iyo sidoo kale dabka kuwa sahlaya sidooda ka mid ahaa inay dhahayaan dooni mayno iyo wax la mid ah dadku la yaabay la tahay madama marmi ugu dambeeyay bana baxayda ka dhacay bulshada ayaan ku rabshada watay inta badan wali waxa ku jira faqdin oo ah in markaasii ay ka baqayaan in ay markaasii dhaco qalala safar leh waqwas ay sameeyaan banaanba boorar ayay gacmaha ku sitaan ayagoona markaas erayo iskood mid ku dhawaaqay oo ay erayga dooni mayno ay ku wada sameeyeen Thank you.
hadalada ay ku hadlayaan waxa ka mid ah in markaas ay leeyihiin waxa rabna in Soomaaliya ka qabsato doorasho dadku ay wada dhigeen wararkan waxa ku xardhan erayo ka mid ah kaligiisnimo doonimeyno iyo waxyaabo la mid ah wada banaan baxa ayaa baqdin aad ka muuqata maadaama meesha ay joogaan aysan dhaqdhaqaaq ka samayn karin ay ka baqayaan in halkan la kala eriyo ama booliis wax la mid ah uu soo dhex galo dadku ayaa la yaaban dadkan kooban ee banaanbaxa sameynaya